بين وناكسن داوضي يالكسو دوادة وراركا عاوة إيا تلفيشن كهج بي أن برنامج كا عاوة قبيهان بوحي نكسو وقادن هنا إزرائيل وحا كتاقن قيلان كؤادن عدرادة حقا مسكحبة أو لسو درسي شعبكا يوليبا عيدة مدى دراسة عصوب وكسو بحدي وزارة دا وحبرشادة إسرائيل أيا وحا لغوشيغي إن كومنيال كمدا أرضيدة إزرائيل أي لسو درسين عدرا حقا مسكحبة والولي والبهار تاني مركي ودعي دولانكي دوفانتا الاقصى تضبادي اكتوبر عرد تاسي اولا شيغي اني سامين كو يالتي هيركا وحبرشادة ارضي داسي سيدو كلي تلفيشن كا كنالبي يرتبان اسرائي لغلي هاي ايا اسنا وحا وقري اما باهيي ان الا ايو تبان كن او اسكري او كاتسان عيدنا كا اسرائيل اني هايستان عدر رحقا مسكحة دا قاركود وحا لشيغي ان اي كسيكتان اني دادلايان qarkoodna waxa la sheegay laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka arimahan oo idil ayaa waxa la leeyahay waxa ugu wacan xaaladda Israa'il imika ku sugan tahay oo wargeysadu ay ku tilmaamayaan inay tahay in madaxii majaha uu maray majihiina madaxa ay mareen taasii oo ka macna ah xaalad adag oo Israa'il ay wajahayso macluumaad amurahaasi ku aadan ayaynu barnaamijkan ku la fogaan doonaa soo gudbinta barnaamijkan waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Wabishi Ramadaan barakeysneed ee bishaaradan igu hooya. Moogtahay umrada iyo amalka wanaagsan ee waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre. Waxaan ku hayaa culumo umrada ku gudayso ku amal falayso cadeyn kugu soo dari. وان هو هويه يا ابي يا والدك او دنينا تعشهي لكن ما اوغتahay ان هدي اي غيريودين اما اي سريريال يهين اي سنه اودين اما اي سنه من كرن حرم كبركيسن ان لغو هيو علماء سومااليد او كو غديسا عمردا انت لغو غدي جيرو بشن فضلق بدن رمضانكا وليبا وحا لغو سو دوبيا موقال كو سابسن انت اي هوش سوتاي هدبا كفايديسو او لا خرير واتسابكا شاشه كاغا موقدا aan ku bilowno macluumaadkan ugu dambeeya gaar ahaan waanu iman doonaa askarta laakiin xogtan ardayda ka cabanaysa cudurradan xagga maskaxda ah iyo sida warbaahintu ay uga hadlayso inooga waran cilmi baaris ay dhawaan sameysay wasaaradda waxbarashada dhulka falastiiniyiinta xoogga looga haysto ayaa waxaa lagu ogaaday sida lagu daabacay wargeyska la yiraahdo xood axrano in kala bar ardada yahuuda ah ee la dejiyay dhulka falastiiniyiinta in ay hadda la soo gudboonaadeen cudurro xagga dhimirka ah wixii ka dambeeyay Oktoobar 7-deedii 2023-kii waxaa sidoo kale soo baxaysa in wasaaradda ay ogaatay arrin walwal badan oo ah in araarax dadka laga ururiyay ay muujinayso in Israa'il awoodii ammaan ka ay ku ilaashan jirtay ay lahayd in ay meesha ka baxday haddana ay tahay in ay isku awoodihi dadka iska caabinta wada shacabkeedana hadda inay arkayaan in Israa'il oo muddo dheer waday dagaal xuquuq ku haysashada gobolada falastiiniinta iska caabin al-Baristan ayaa waxaa sidoo kale lagu arkayaa in ardada xagga dhimirka iyo maanka laga galayo lagu arkay sidoo kale in ay uu qulb ku jiro waxaan ardaydaani ku guuldareysteen in ay qabaan xaalado maskax mar ah marka Israa'iilna waxa ma ballan qaadi karto in ay isticmaasho in ay keento khubaro ajnabi ah oo arintan wax ka qabta la soo gudboonaaday deegaanada ay Israa'iil uga sameeyay dhulka falastiiniyiinta waaye marka maxamed maxaa ugu wacan baad leeyahay marka amuurahan ama dhaliyeyba waxaan leeyahay Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ku naaloonaysay kuna raaxaysanaysay ammaan iyo inay dhibto dadka falastiiniyiinta laakiin markii ay bilowdeen falastiiniyiinta wax iska caabinaya in ay soo noqoto in as-aski ay ku taagnaa Israa'iil la ruxay haddana aad moodid in militarigeedii dhaqaalaheedii iyo dadkii deegaanada loo sameeyay kulligood inay khatar ku jiraan waxaana al-Baristan ay muujinaysaa in wixii ka dambeeyay howlgalladan loo bixiyay
دوفانت الأقصى إن سامين فربضنا أكو يالتي سيدي أودغ مجرت إسرائيل لنا على قالها لنا عيدنك لنا عوح برشضة لنا والبا ونرش بني آدم قوسية وحانا سيدا سوكلا أي موقتا إن سامين تاسي أي مرب مركتنا بيس سوطرس واقرت ويا مركا مركا لقتك وربحين تا إسرائيل جذه ده أو شكلان وحكا قرتي يوريبا أن دراسة دان وزارة ده برشل أي سميسي ورجي سيدا أفكر ده دير إير القلبات كسيدا وول ستريت جورن أي يقول أرتن كهالي ما هي كشيء جين وحال الشيء وحي كدم بيجي أكتوبر تدبي ده لبعض يكون سيدا حيل بعتنكي إن إسبدل وين وقيمة إسرائيل لين عول بتعبنيها waxa muuqata in Israa'il caalamka oo dhan hadda loo dominayo si aan hore wali loo arag dhexdi bilowday dagaalka ku jirtay Israa'il oo dhan ayaa isbedeshay qoraalkan lagu daabacay joornaalka afka dheer ee The Wall Street ayaa lagu sheegay in ay sabab badan Israa'il keenayso in ay la kulanto wixii ka dambeeyay October 7-deedii taasoo awl u hanqaltaagaysa in xiriir wanaagsan la yeelato dalalka Carabta ama la caadi ay noqdaan xiriirkooda taasoo hadda caqabad weyn ay ku timid waxa sidoo kale muuqata in Israa'il ay hadda arkayso in dood laga keenay xataa wadankii saaxiibka koowaad ahaa ee Mareykanka ee dagaalka ka socda Gaza ayaa waxa uu dib u kiciyay dood la xiriirta Falastiin in ay u baahan tahay in ay ka xorowdo iyo doodii Falastiiniinta iyo qadiidii Falastiiniinta oo 20 sano la soo dhaafay iska halmaamay sida warbixinta lagu xusay October 7-deedii dhaqaalaha Israa'il ayaa saameyn weyn waxa ku yeelatay waxa socda waxaad moodaa in koonfurta iyo waqooyigaba ay laba jabhadood uga furmeen koonfurta waxa la dagaalamayay Hamas waqooyigana waxa la dagaalamayay Hizbullah natiijadu waxay noqotay dagaal aan joogsanayn oraalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in caalamka oo dhan ay u arkaan Israa'il in adduunyadeedii ay majishi iyo madaxiis rogeen waxaana laga marqaati kacayaa in sas weyn oo ku bilowday Israa'il marka ay timaado xagga amaanka iyo kalsoonida ay ku qabtay awoodda militarygeeda way marka dadka ayaguna taariikhyahanada maxay ka sheegeen arintan Benny Morris oo ah nin Israa'il ah oo taariikhda Israa'il ku tirahtay ayaa la soo xigtay asagoo sheegaya in jiritaanka Israa'il uu noqday mid hadda shaki weyn uu ku jiro waa markii ugu horeysay sidaasi dhacdo ilaa iyo intii Israa'il laga aasaasay ayuu sheegaya warbixintan ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa in garaabidii caalamku u garaabay Israa'il inay meesha ka baxday wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka hadda waxaa la arkaa Israa'il in ay xasuuq geysanayso marinka Gaza waxaa sidoo kale la arkaa tirada dadka rayidka ah ee wax ku noqonaya ama ku dhimanaya dagaalka marinka Gaza ka socda waxaa sidoo kale dad badan ay ka cariisan yihiin caalamka ka mid ah in magaaladii Gaza oo dhan ay noqotay mid burbura waxaa sidoo kale la sheegayaa in hadda la furo laba wado oo isbarbar socda oo ah walwalka Israa'il ay qabto iyo daanta galbeed iyo waqooyiga ururka Hizbullah in laga yaabo inay jabhada kale hadana ka furmaan iyadoo la filayo in Israa'il in wararkii dhawaan ku qaaday Iran jawaab degdeg ah ka timaado taasoo looga aarsanayo weerarkii la baxsatay qunsuliyadii Dimashq ku taalay oo ay mas'uuliyiintii sarsare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee Iran waxaad moodaa Israa'il dhinac walba markaa fiiriso inay ku soo xirmeyso way maxamed wargey marka laga tago wargeysada wararka ay qoreen maalinimadii shalay talaadada ahay telefishinka kanaal 12 Israa'il galay asana wuxuu sheegay in 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'il ay la soo dirsan cudurro xagga maskaxda ah macluumaadkan marka ma macluumaad la qarin waayeyba mise warbaahinta wax walba banaanka soo dhigaysa waxaan ognahay dagaalka hadda ka socda Mareykanka Gaza iyadoo dagaal ba'an uu dhaco ayaa Israa'il waxay tirada waxaan naga dhaawacmay 2 askari 3 askari laakiin xugtan in banaanka la soo dhigo Israa'il ma waxay ku raadinaysaa lab jilaac miya ka raad adduunka kaga raadsanaysa oo ay ladaan dhibkaana haysta mise waxa la qarin waayey oo banaanka yimid Israa'il way qarisaa sida hogaamiyaha Hizbullah uu sheegay
waxyeelada ka gaarta wqooyiga waxa uu yiri tiro kooban ayay sheegan ama waxba ma sheegan laakiin annagu waxaan haynaa itus oo taabsi tirada wqooyiga ku dhintay in uu aad u farabadan yahay dhinacan xamaas iyo marinka qasana waan ognahay in israa'iil ay dheeqa ku dhex jirto muddo dheerna dagaalkan ay ku jirtay oo ciidamadeedii kuwii hormuudka ahaa ee golaan inay ku jabeen oo ka carareen kuwa kale sidoo kale inay ku burbureen dad mataqaanaa kaydkii ku jiray oo xataa mudaaharaadayay oo lahaa annaga awood aan ku dagaalanay xirfad ma lihin xataa meesha ayay joogeen waxaa dowladda israa'iil lagu eedeynayay inay meel mariso siyaasad ah qofkii ka soo horjeesta dowladda iyo sida ay waxu rabto in ayaga lafikooda la duqayo saska iyo naxdinta iyo baahida iyo qabowga iyo masquul la'aanta waxaa dhibka ugu weyn oo israa'iiliyiinta haysta waxa weeye kuwa gaadiidka ku dhex jiray waxaa u xiran xafaayadaha caruurta loo xiro qaar ayaa dhibaatooyin badan oo caafimaad la soo gudbeeyeen cudurraha ku dhacay waa la ogaa marka inay meesha askarta israa'iil ay masiiba ku habsatay israa'iil waa qarsanaysa waana adkaysanaysa laakiin haddeertaan sida janaalka 12-aad uu ku soo saarayo macluumaad uu ka soo ururiyey ilihiisa dhanka militariga tirada 10,000 dad badan ayaa waxaa qabaan inay aada u hoosayso waxaa laga hadlayaa tiro aada u fara badan baa laga hadlayaa oo askartii ah ciidanka meesha la geeyey waa 350 ilaa 550 weeye qaar badan ayaa waxaa la sheegay in madaxooda iyo maankii inay ka dhumeen qaar inay isku dhex yaaceen qaar in maxaa ku yidhaahdaa ay saseen marka dhibaatadaas israa'iil waa qarsanaysay tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye shacabka ay ku soo dhacayaan gantaaladan laga soo ridayo marinka qasa ee lala beegsanayo magaalooyinka ku dhadhow marinka qasa iyo talaabiib iyo waqooyiga waxaaba la sheegay talaabiib hadda inay noqotay dadkeeda inay ku noolaadaan godad loogu talagalay qaraxyada cabsi laga qabo weerarka iiraan ay soo ridayso waddanka israa'iil xaaladda uu hadda cagta saaray sida khabiirada hadalku u dhigayaan ma aha mid uu weligiis yaaliis filayay lana soo gudboonaatay laakiin sida wax loo badinayo sida khabiirada dhan ay isku raacsan yihiin 7-dii Oktoobar wixii ka horreeyay israa'iil siday ahaan jirtay ma ahaan doonto wixii ka dambeeyay 7-da Oktoobar waya dhinaca kale aan ka eegno waxa muuqata madaxda israa'iil in ay kala qaybsan yihiin iminka labada wasiir ee xagjirka ah ee xukuumadda ku jira wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamir labaduba waxay leeyihiin afka iyo nuciidda u direynaa xukuumadda Netanyahu hadday aqbasho heshiis xabad joojina marka maxaa la gudboonaan karaa laleeyahay marka ilaa hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo iminka ciirsila'aan ku sugan inagoo og sidoo kale in mucaaradka ay ku kacsan yihiin miyaanay jirin marka wax la oran karo isdaba qabasho oo ah in isdaba qabtaan israa'iiliyiintu yiraahdaan sidaan dannooma ahan iyo dow meel khatarayna ku soconaa wararkeena waxaa ugu dambeeyey jeneraal ka tirsan jeneraladii militariga israa'iil Yitzhak Brick oo yiri 2,000 sanaan ka maqnaan karnaa saaxadda adduunka maxaa marka laisleeyahay way u furan yihiin madaxda israa'iiliyiinta hoggaanka iminka haysa qolada hadda maamulka haysa ee xagjirka Likud iyo xisbiyada kale ee xagjirka cid warkooda u baahan ma jirto waa fashiliyeen israa'iil waana laga badan yahay hadda waxaa muuqata in ay ku gorgortamayaan siday mustaqbalkooda u badbaadin lahaayeen waxaana hadda soo baxaysa sida sheekh xasan nasrallah oo hadalka u dhigay in Netanyahu laftirkiisa dadka dhibarka wax ka qaba uu ku jiro hadafyada uu qabsaday meel mar maaha saraakiisha oo amarka siinayo hadafyada la yiri soo meel mari ama meel marin karaan ciidankiisa waa jabayaan saasay tahay maalin walba wuxuu la soo taagan yahay in uu yiraahdo waxaan burburinayaa xamaas haddana waxaa soo baxaysa xamaas burbur iska dhaafe inuu dagaalkan noqdo dagaal jiritaanka israa'iil khatar weyn keena sida khabiirada badan hadalka sida u dhigayaan waxaana muuqata yoyotanka yarka ayaga ka dhaxeeya Likud iyo xisbiyada xagjirka miisaan weyn ma laha marka la fiiriyo ilaaha ka soo horjeeday dhinacyada ka soo horjeeday xisbiyada iyo sida looga soo horjeeday shacabka waxa weeye gees ayay jiraan
وانا كقودون سين بولشد انت هذا كلام إبك مش وين الجراء واحد هاي نتنياهو عليه أنا قو أنا كان قاضنا أنا قا مدح يقا سري قطرته هدي أن قاتو وآمد الله يقو قصبيه وح إسرائيل ده مجريان يا تاجر سنة رنتها وآموسا يعني ده آموسا نسيا سوى ذنبي باشا لكن قاب قادو حكوس عدان قاب لغوص سعان كرماه إسرائيلنا مالهم مالهم تقدم بيسا ليه غدا يكجر تميت كوين بيجلسها واتهي محمد محمود عاد عاد بدو بحسن تهي داود ياشر يبحسين انتاس يعني كسو غبغبيننا عاوا برامجكي وحاسين نغه حسوسه داوده سي اادو هشو وركا برامجيد اي معلومات كلكن اينو كسو غدبينينو حدي اد كوصبتاي برهين برشده ام هوري ادان اوو خيرنين كسو بير واينو برامجكي خيغا انتا كا هوريسا عيد وناغسن نبات غري شركه منار هومس من لغو نستايو نفط مهادينايسو ميد كلبا ميدكي كلاماليان شركه قروح بدن او مونادودي دايو مشغولان lamaanaha midoobana ku abuura muhabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkay muuna si kordhaysiyo guriyo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ileeg adoo meelo dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo Marwada iyo Milcis iyo Caruurtaba haddii meel dalxiis iyo Nairobi maqtan guriyo muunad la jira ee Minara Kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxa idin diyaarisay guriyo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto hadaba yaa fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo iyo South Sea guriyahan qaar ayaa diyaar ah kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kale la dhawaan ayaa la bilaabayaa ee hadaba gaar inta aan laga dhameysan guriyaha shirkadu ku diyaarisay waxay kala yihiin 200 iyo fadhi 300 iyo fadhi 400 iyo fadhi iyo 500 iyo fadhi sidoo kale shirkadu waxay haysaa guriyo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villoyin ah guriyaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhameystiray dhammaan adeegyada qalabtayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqda Anwar Online Academy nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Quraanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada kamana marna higaada iyo farbarashada dadka waaweyn iyo caruurta waxaan ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaayisaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar Online kala xiriir Soomaaliya eber 252 2 5 2 2 6 Kenyana kala xiriir eber 254 7 2 6 8 1 1 8 5 Anwar Online Academy dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic haddii ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haddii midaboor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta cirridka buuxinta ilkaha cadaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soorjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta burco waa ka soorjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqda